dhibaatada dhulkan ka dhacday markii la isku soo duubo waxa weeyo wadooyinkii dadku isku mari jiray oo bariga ahaa iyo kuwii badda ahaa inay go'an yihiin oo dadkiina ay go'doonsan yihiin mushkiladan marka waa soo noqnoqotay waxaanu annaguna markii aanu warbixintii keenay dawladdiina waa la wadaagnay gudigiina waa la wadaagnay caawana waxaa sharaf noo ah inaan dhalinyaradii odayaal iyo siyaasiyiin iyo wax kaladba iyagoo ay joogaan dhalinyaradii gobolka bari inaan fursad u helnay inay naga codsadaan inaan iyagana u gudbino warbixintu sida ay ahayd waxaan goobjoog ka ahaa saddexdii shaqo ugu dambeysay soomaaliya ka dhacday qayb ka ahaa tii beledoona ugu dambeysay anoo dhalinyarada puntland matalaya aynin tegay inaan nahay dadka ugu awoodda badan waxna qaban karo marka walaalayaal waxaa la doonayaa dadkaas aan soo arkay cidna uma maqna ceelna uma qodna inaan dadkeenna ku dhiirigelinno dowladdeenna kula xisaabtanno qof walbo naga mida maanta wuxuu haystaa facebook iyo twitter midkan caawa ujeedadiisu waxay ahayd ama ugu weyneyd waxay ahayd in dhalinyarada puntland iyo dhalinyarada gobolka bari joogta inay ka qayb qaataan fatahaadihii roobabkii ay sababeen laamiyadii ay baaba'aan wadooyinkii ay baaba'aan taasoo ay ka dhalatay in dadkii jidgooyo ay meeshii ka dhalatay waxaan rabnaa marka guud ahaan ama farintaan dareenno waxa weeye dhalinyarada magaalada boosaaso gobolka bari iyo puntlandba in laga qayb qaato sidii dadkaa ku go'doomay lafa gorayo jidkaas baaba'e looga qayb qaadan lahaa loona muujin lahaa midnimada iyo xoogga dowladda iyo shacabka ganacsatada bulshada qaybaheeda kala kadisan inaynu ka qaadanno kaalin weyn sidii aynu u samata bixin lahayn gudiga loo magacaabayna aan ugala shaqayn lahayn waxaa dhacday gabar xaamilo ah inay xanuunsatay afar nin baa soo kaxeeyey ma haystaan baabuur jidkay soo qaadeen rooga baa da'aya bahaladu waa u dheeryihiin daalka iyo maxaan ku yidhaahdaa dhibaatada kale waa u dheer tahay buurta la korayo raggayaga caatada ahaa iyo raggayaga maxaan ku yidhahdaa caadiga ahaabaa kori waaya gabar xaamilaha maxaa moodaa arrintan waa arrin runtii mudan inaan ka fekerro wax qabanno waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala allah inoo fududeeyo waxaan runtii la qaybsanaynaa oo aada aan ula xanuunsanaynaa qadarkaa dhacay oo waddanka ka dhacay reer gardafuu garabkoodaan taagannahay talada ugu horeysa oo aan siinaynaana waxay tahay maadaama samafalayaashii iyo dadkii u heellan yihiin in labada dhinacba lagaga baxo oo dhinacaasna laga soo baxo dhinaca kanna laga baxo oo runtii waddada sidii looga gaarsiin lahaa in adeegii sida ugu dhaqsaa badan sidii loogu heli lahaa inaynu ka fekerro guddigaanaas waxaa loo magacaabay xaqiiqa raadin iyo ka shaqayn musiibadii ka dhacday gobol gardafuu iyo go'doonkii ka dhacay waxaana loogu magac daray guddiga gurmadka gobol gardafuu guddigeenaas toddoba qof ayaan ka koobnayn siduu gudoomiyuhu sheegay waxaana yidhi waa in bal horta meeshii la tago la soo fiiyay wixii ka dhaca informationka ama xogta aan qaadanayna aysan noqon xog gacan labaad ka timid ay noqoto xog first hand ama gacanta koobaada in anagu soo aragno xogta aan idiin soo gudbinayna xog noocaas baa ayadu xoosh dhaco loo soo jeeday aada iyo aada ayaan isagana ugu mahadinayaa waxyaabaan soo aragna waxayd waxyaabo aada iyo aada la yaab u ah habeenkii fiidka ayaan ka baxnay garowe isla maalinta guddiga la magacaabay kulankii ugu horeeya waxaan yeelaynay bacdalmakhrib isla kulankii waxaan ka soo saarnay bal gobolka in la tago waxa meesha ka jira waa soo fiiriya iyadoo roob da'ayo waddadu xiran tahay dhiiqo jirto xitaa waxyaabihii shilka loo soo bay ahaayeen aan xitaa gawaaridiina aan sii dayactiran ayaan soconnay waxay nagu qaadatay inaan goobtii ugu horeysay oo waddadu ka go'nayd oo ahayd meesha la dhaho buuqda oo baarigaal ka shisheysa 22 saac baarigaal 17 saac ayaan ku gaarnay qadadii istaag baan ku cunnay habeenkii maana casheen maana quraan istaag baan qadadii ku cunnay isla markii waan soconnay makhribkii ku dhawaad ayaa waxaan tagnay meesha la dhaho buuqda